kulankan ayaa shan jaaliyada Soomaalida Ethiopia ee ku dhaqan wadanka Djibouti ayaa ka dhacay xarunta jaaliyadaha Ethiopia ee caasimadda Djibouti waxaana kulankan ka qayb galay gudoomiyaha jaaliyada Soomaalida Ethiopia ee dalka Djibouti Ahmed Ould Abdirahman mas'uuliyiin ka socday safaaradda Ethiopia ee dalka Djibouti iyo dadweyne ka tirsan jaaliyada Soomaalida Ethiopia ee ku dhaqan wadanka Djibouti kulankan ee sheen jaaliyada Soomaalida Ethiopia ayaa looga hadlay qaabka maamul iyo xeer hoosaadyada nidaamka ay ku shaqeyso jaaliyadu gudoomiyaha jaaliyada Soomaalida Ethiopia ku dhaqan wadanka Djibouti Ahmed Ould Abdirahman oo kulankaasi ka hadlay ayaa yiri mar weyn iyo mudanayaal dhamaantiin waad mahadsantihiin sharaf iyo karaamad mudantiin waxaa jiray jaaliyadan taa dhibaatooyin badan iyo caqabado badan ay soo martay waxaan doonayaa anigu idinkoo aad u mahadsan inaan 3 point ka yar hadlo oo aan yar taabto saddexda point waxay tahay jaaliyada hadma la aasaasay xagay soo martay marxaladaha soo martay halkay ku dambeysay maanta sa halkay taagan kii lagu aasaasay waxaa ka soo qayb galay wasiirro heer deegaana iyo dawladda federaalka xubna ka socday iyo safaaradeena Ethiopia xubnaha heer deegaanaha ay ka soo qayb galay waxay ahaayeen laba wasiir oo deegaanka antiday ka yimid loona soo xilsaaray shirkaas inay ka qayb galaan oo ay ka qayb qaataan oo ay iyagu dajiyaan dhisaana jaaliyadaas waxay soo martay muddada ay ku jirtay jaaliyadu ahayd muddo 3 sano kadib waxaa dhashay in la sameeyo isbeddel kale oo jaanjaha oo lagu sameeyo jaaliyada oo maamul cusub loo dhiso waxay ahayd guddiga si degdeg ah lagu dhisay oo ahaa badbaado inay jaaliyada badbaadiso ay samata bixiso guddida waxaa ahayd 9 xubnood ayaa ahayd marka 9kii xubnood ee guddida fulinta ahaa la dhisay waxay dhaqaajiyeen qorshayaashi aan diinada jaaliyada oo dhan waxa ay keeneen xafiiska jaaliyada waxay keeneen kaarki jaaliyada waxay keeneen shaabadihi wixii astaan jaaliyadeed ahayd oo dhan maalintaas ay jaaliyada ku ahayd ilaa iyo bishii afraad ee aynu ka soo gudubnay 2015kii 22kii jaaliyadu waxay ku socotay xawli aad u adag waxay soo wada keentay dhammaan bulshada deegaanka oo dhalatay oo dhan min ganile ilaa iyo aan diinada meesha ugu siisaysa ayay soo wada keentay degmo ilaa degmo gobol ilaa gobol 9 gobol iyo aan diirada 8 iyo 6 degmo ayaa aan diirada ku wada dhanaa oo isugu yimid jaaliyadaas waxay ka wada faa'iideysteen dhammaan faa'iido wixii ay lahayd waxay ka qayb qaateen talo wixii ay lahayd waxay ka qayb qaateen horumarin wixii ay lahayd sidoo kale waxaa mas'uuliyiintii kale kulankaasi ka hadlay kamid ah gudoomiye ku xigaanka gudiga ganacsatada ee jaaliyada Soomaalida Ethiopia waxa weeyaan jaaliyadu in badan baad dhageysateen problem bay leedahay Cabdi Maxamuud waxa soo maray wax dib u curasho la yiraa oo kadeeda ma jirtay mise ma jirin way jirtay uuse ka badiyay wakadalika inaguna sidaas oo kale dadka buuqa wada dib u curashada maanta caawa ka dhacaysa ayaynu kaga badinay soo sidaa saxba waxaan kaga taqallusnay ubo iyo wixii la socday oo aan markii idin sheegayaa waxaan tahaniyad u gudbinayaa fariin u direyna dowlad deegaanka Soomaalida inay jaaliyadu sharaf weyn ugu fadhido qaybta Djibouti ay joogaan madaxda oo dhan waxaan u direynaa tahaniyad qaali ah siday iyaguba u dhibaatoodaan inaan nolola dhibaatoono problemyada waxa ka dhaca Ahmed Abdikariin Maxamed Universal TV Djibouti